ku xidno badda cas 24 TV. Ugu horreyn dowladda Kenya ayaa isniintii 30 Maarj 2020 shaacisay in 8 qof oo cusub ka heshay cudurka coronavirus COVID-19, isla markaana waxay tirada guud ee dadka la shaaciyay in xanuunkaas uu ku dhacay dalka Kenya noqonaysa kotor ruux. Wasiirka caafimaadka Kenya ayaa sheegay in 34 qof oo ka tirsan 10 qof ee kiisaska COVID-19 laga helay ay ku nool yihiin magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. 10 qof ayuu wasiirka caafimaadka Kenya sheegay in 26 rag yihiin, halka 24 kalena haween yihiin. Dowladda Ethiopia iyo Djibouti ayaa iyaguna axadii shaaciyay inay heleen kiisas cusub oo coronavirus ah. Wasaaradda caafimaadka Ethiopia ayaa sheegtay in 3 muwaadin oo reer Ethiopia ah laga helay caabuqa coronavirus, kuwaas oo tirada dadka dalka Ethiopia laga helay xanuunka ka dhigaysa 19 ruux. Sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Ethiopia, mid ka mid ah 3 qof ee laga helay fayraska COVID-19 oo da'diisu tahay 28 jir ayaa soo maray dalalka Belgium iyo Cameroon 17-kii iyo 19-kii bishan Maarso 2020. Hase yeeshee 2 qof ee kale ee caabuqa axadii laga helay ayay wasaaradda caafimaadka Ethiopia sheegtay inay isku qoys yihiin, kuwaas oo kale ah wiil 14 jir ah iyo haween 48 sano jir ah. 2 ruux ee isku qoyska ah ayay wasaaraddu sheegtay inay degan yihiin magaalada Adama ee gobolka ismaamulka Oromada ee dalka Ethiopia, iyada oo gobollada Oromada qaadka iyo qudaartu uga yimaadaan Soomaaliland oo aanay iyadu weli joojin safarada Ethiopia ka imanaya. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka jamhuuriyadda Djibouti ayaa iyaduna axadii sheegtay inay 4 qof oo reer Djibouti islamarkaana ka gudbay dhinaca Soomaaliland cudurkaas laga helay xadka loo yaacdo oo ay Djibouti iyo Soomaaliland wadaagaan. 4 qof ayay dowladda Djibouti sheegtay inay garoonka diyaaradaha ee Hargeysa diyaarad ku yimaadeen, islamarkaana muddo markay ku hakiyeen Hargeysa gaadhi ka raaceen ilaa iyo loo yaacdo, maadaama ay Djibouti xidho xuduudkeeda cirka dhulka iyo badaba, iyaga oo doonayay inay dhulka ka galaan Djibouti, balse markii lagu baadhay goobaha howlwadeenada caafimaadka ay ku diyaarisay dowladda Djibouti ee ku yaalla xadka loo yaacdo ee Djibouti looga gudbo, baadhitaan ay ku sameeyeen kadib ka heleen xanuunkaas, kuwaasoo loo qaaday cusbitaal lagu hayn doono muddo oo ku yaalla gobolka carta ee dalka Djibouti. Cudurka coronavirus COVID-19 oo dabyaaqadii sanadkii tagay ka dilaacay dalka Shiinaha ayaa tirada guud ee dadka uu ku dhacay dunida oo dhan gaadhaya 7,347 ruux, halka ay tirada dhimashadu marayso 530,312 qof. Waa Ismaciil Axmed Cabdi, muqbayaha badda cas 24.